kulan looga hadlayay xaaladda gobolka Suul ayaa lagu qabtay Colombo Soomaaliya waxana ka soo qayb galay hal doorka bulshada Soomaalida gobolkan waxa laga sheekeyay marxaladda uu gobolku soo maray iyo halka ay haatan taagantahay sidoo kale waxa warbixin laga dhageystay xildhibaan Ismaaciil Maxamed iyo Cabdi Aadan Geesi oo dhawaan socdaalay Soomaaliya ku tageen ku gaaray magaalada Laascaanood waxa si wada jir ah loo qiray baahida SSC uu qabto in ay iyagu iskood isku maamulaan si ay uga badbaadaan dhibaatooyinka kaga imaanaysa dhinacyo badan qasaarihii dagaaladii dhawaan ka dhacay halkaas ayaa la xusay in ay ahaayeen kuwa musiba oo waxa la xoogan u geystay shacabka ugu dambeeyna waxa la isku raacay in loo duciyo shacabka reer Laascaanood iyo waliba in la iskarab taago waxaana goobta lagu sameeyay dhaqaal aruurin kulankan oo ay soo abaabuleen jaaliyada SSC ee Columbus Ohio waxa uu dhacay sida tan alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nasta'inu ala umuri dunya wadin وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته آد يا آد بعدما هسنتين مر لباد يا مر صدحات شاليدة غير كولومبوس أوهايو ورنهانتي آد يا آد سفي عنوسو عميري هول كان عاوة لوغو تلقى لي in lagaga waramo dibki iyo dhibaatooyinkii ka dhacay gobolka Sool magaalada Laascaanood aad iyo aad baan ugu bishaareynayaa dhamaan inta timi ugu timi inay ka qayb noqoto maxaan ku dhahdaayay baraarujinta iyo ka maqraati noqoshada wixii ka dhacay Laascaanood ee dib ahaa ee dhimasho ahaa ee dhaawac ahaa caawa waxaynu isugu nimi inaynu bal marka hore laba arrimood xildhibaan Ismaaciil Maxamed oo ah xildhibaan gobolka Ohio ah oo tagay gooja cadde oo inooga warrami doona dibkii iyo khasaarihii ku soo arkay maxaan ku dhahay magaalada Laascaanood iyo arrinta labaad oo ah sidii aynu wax ugu qaban lahayn dadka ku dhibaataysan magaalada Laascaanood ee ah mid dhaawaca iyo mid dhintay mid wiilkiisii dhintay mid walaalkii dhintay gabadh ninkeedii dhintay gabadh wiilkeedii dhintay lama qiyaasi karo qof gurigiisii dumay mid ganacsigiisii baaba'ay mid masaajidkii iyo madrasadii iyo iskuulkii caruurtu u dhigan jirtay ay ku dumeen lagana yaabo in weli meydka gacmaha qaar ay weli ku jiraan guryaha hoostooda waxaan u kacay sidaa janduhu yahay inaan ka hadlo oqura caawa maxaynu isugu nimi waxaan filayaa lix bilood ka hor bishii December ee sanadkii hore dhammaadkeedii ama bilowgii January ee sanadka kan isla hoolka kan baynu isugu nimi hawsha caawa aynu u nimi oo markaa bilow ah xilligaa isaga ah nin la odhan jiray Hadraawi ayaa lagu dilay Laascaanood isla ayaamahaas kacdoon lagaga soo horjeedo arrintaas ayaa ka bilaabmay Laascaanood dad baa lagu laayay waan dul marayaa markaan saa leedahay dad baa lagu laayay wax yar ka bacdi maalmana kacdoonkii baa xoog sii yeeshay ciidankii Soomaaliland ee 15 sano xoogga ku haystay Laascaanood baa dhalinyaradii kacdoonka samaysay ee Laascaanood gudihiisa joogtay ay ka saareen oo magaalada ka saareen ciidamadii Soomaaliland waxaa ku xigtay iyadoo ismadii magaca deegaankaas SSC oo 14 ah oo ka maqnaa deegaanka muddo 15 sanadooda aa daawateen iyagoo buuraha ka soo degaya oo wata ciidamadoodii oo hubaysan oo wata calamadii buluuga ahaa ee xidigta qadaxda ku lahaa waxay ku guuleysteen inay soo galaan magaalada Laascaanood waxay ku guuleysteen
إن أي مامل كذا يوقع أنت كذلكان. لقى بلاهم بعدين تاس واحد أكسون ريدين سوى حس عدين استمضوا واحد رأوا مجا لعمل صدق يصدون جدية ولا سيم مجا عابي أو مامل كلاس عنود أنت بركا كوهي. استمضى يجدي جاس ما المبكى كشت غيني إن أي سميان ما هان كورا هاي ثلاثي مقالة لغو مامولي لها إيو استراتيجية دي أي كوشغين لهايد SEC هابين كي أي قوان كاس إساقا كودا واقع لهايين أي عيدما دا سومالي لين دقال ويرارا كو سوقا دين ساي غوهر تغان قو أمبادا يغا إسمادو واحد كو قوليستين إن قو أمبادو دي دقال كو أصدق دا إن قدبيان وادون كارسيان ودقي سريسين لغا بلاو مالنتاس دقال آن استاقين باكاس عوضي مقالة راس عانوت أوله دقال توس بطوس أه إيو دوغين لغو دوغين أيو مدافي أن لو أبي يلاهين مقالة ده مركا ريساجر بان سمييي مركا انتان سوى سعودي بان لواقف الدعي وحنو دعي على خليف قلائر إيو سادة علي بانو دعي أو لوالا سباها لوقو فورنتي مركز لأيغو تاريخ دا أرغنسي محال السي الوضو الرياد وين كلها أما الولكاس كلها وحان كلو أخريه هبين هوري أو أن أخريه نيويورك تايمز بان ريسيج كسامييني سوماليو تاريخ بدون أي سنوغين انتا قف وحان أركي لوقو رنيل أو إنجريس يو تدوية اللباتان أسكريو أي وتين أو لغود دي الميل يهد مقع يهد هدسو ميل كتا لمقران أيو وابربرا أكتاد وآي دراويش تيد شي نميو مركز الولكان SC وادول تاريخ له وادتك سومالي وسوى هالجمي وادتك أمضى سوماليات وأها حدونتا يوم من نمضى يسوع كندا واحد ترت ما أنت عنو هالكلام تعجنه هس واحد ترت سومالي ده قعدوا ولا يرهدو سومالي يتوس توس اسكت ترسل هاد بكينا تاجدران تاجر وليجين وعن عاوة تاجرينا وعروتا يا دومركا يا داتكي باراكاي او دورك كوكا هاي او اوبا هان هيل كابانو تاغيرين وحان اوغا هاي صومالي دغال بكوسو شتي ام بدن دغال لغمكالات كالو وحان دغيس دات بدن او مدها او يرى هدان اوغان لها واجي دولدي محمد سياد باركامهر مدن هدان اوغان لها هدان اوغان لها بصومالو ترى هدان انا وش اللي دا وحان هدى لاي هاي وحكاستا وحالي دا تلكو أما داتكو مرنا وقبابح مرنا وقومم ومرنا ولا إسقلايا مرنا ولا قوممين يا إن داتكو سومالي دا قرتان واحد ما أنت سمين يا إني بري الله يا أبي دانان أي أبكو نقول دانتو دراويشتا أما SSC بقول كي بس أنا خل مري سوكا عن هذا لغام بقايو سومالي لان وحال لغام بقايو إثيوبيا كينيا يو إنه يفتح هذان، فرك، وعندنا إن شاء الله واحد بغضنا دكان كاسم الله هادو إلهي رادو، وأنا يقولي سندورا إن شاء الله، فرك أنت عن كبح وكفتن ك، ولا ليا العاو وحن سوين نمت تاجرو، إن أنا نجيب ك هوس قانته وقلينه، ولا لها بركة عي، كوا حنونسن، كوا لقط إنتي، أقانتا إن أنا آدي أدو حوترنه. وأنو كده دالنو عاوة وحفي عن ووحنا الكوية غانير هر كولومبوس أح إنا نفولي نهدو إلهي إرادو أدباء أمها سنتهين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته تقال وافدنو لوما باهنو وووح لغا قابسدو لكن أرنت هاد عاوة أن سكون نمت معها عديفات غبيل وادب دعاي oo annagu annan buunbuurinaynin oo annagu taataabanaynin oo annagu sheegsheegaynin ee adduun weynaha meeshii laga talinayay oo golahi abniga qaramada madoobay ay ka soo saareen dhibaatooyinka ka jirto iyo waxa ka jiro iyo aragtido ay ka qabaan oo siyaasadeed marka ma aha wax cadeefad qabiil noqon karo dibaatadu way ballaaran tahay shirkan caawa waxa la yiraahdaa maqaddo qof kan haya ma jiro odayaal iyo hooyooyin waayeel ah oo roobkii sanadkii burwaaqada ahaa dushooda ku dhamaaday qofkii kan xilahaa oo santuuqii odayaasha iyo hooyooyinka waayeelaan
كي عرورت وايا لا كي داوع وايا لا دتك إردقود الدفاع عن هاي وايا لا سنتو قاضي مركب ما قدوية وحي حق ليهن هدي رسول أما إس سي أي غلطان تهينا إن لقبته هدي أي سحسينهن إن الله ليه مركب وح عن سكون مد ووح إلهي رسول كي سبأي نوف صح هيان معها عديفة قبيل عمرك عن جوجنا أنا قو أجعل رسول سخاصة أجعل أو ولا على عين النهاي أو أن لسه دغمي أو أن لسه شقيي أو شخصية ده وجعل هاي هدنا عديفة قبيل إما هاي س بين آذن إما درد ما أنت أي يالان يوحى إسوك أي قمان لعدد كي ماشى قدر شيء أما ولا على أوها إنتان مالهم والبابا إسرع عنه تركيا يمهلها إسبتول إسطنبول كافيه إيو نورد ستار إيو ستار باق إنتان محاد عبيسا محاد عبيسا محاد عبيسا ورعاوة أنا لكربا إنان بلسونه أو أن أرورنه وحان ربا إنان حسي اللبن كي أبارتي ديريت أو كوفرتا كده هذا إسبشالي قبل كجدو داد أو ديالة هاتيجي ريلاس عانا وحي سمايين وحي هايين وابحيين تدبب برينا وحي هيران قناعسيجي إن أي أبارتا أو قرمدان داد نمادي أي سمايين هايين ما سمايين كرنو أو وليبا قد يد سيدو أقدن قنها يقفكو أو معركتي سوغانكو موجين هاي marka suugaan waxba kuma muujin karnay kor iyo hoos ba intaan isu dhiganoon xishoono caawa waxaan looga baahan yahay dadkaas islaamka ah oo dhibaateysan aanu u gurmano marka ugu horeysa anigu waxaan ka mid ahay dadkii jabhadaha 30 sano ku soo jiraan ka mid ahay ee Itoobiya la diriray marka waxyaabo badan oo arimaha aan ka dhaxlay waxaan rabnaa halkan in aan tala yar ka dhiibano arimaas waxa kamid ah sida hadda ii muuqata shacabka ay cidismo horta ay karto waxa kaliyo loo baahan yahay waxa weeye wada jir iyo isku tashi labada hadii la helo wada jir iyo isku tashi wixii kale oo dadka kale oo iyaguna wax support gareynaya markaas ay ku raacayaan talayar baydi sheegaya markii Itoobiya uu qabsaday ninka la yiraahdo Male Sanaawe ayaa waxaa dadkaas Soomaali isteel la yiraahdo dib weyn baa ku dhacay sidan oo kala aan isugu nimid markii la isu yimid dadkii way kala baxeen qaar baa waxay keeneen fikrad ah Itoobiya lama diriri karee aan iska noolaano habeenkaas anigu hadal baan jeediyay waxay ahayd bin aadanku ama wuu noolaadaa ama wuu dhintaa wax u dhaxaya ma leh runtii hadalkii waan ku guuleysanay 100 milyan oo Itoobiya aan dhabarka u dhignay maantana waad aragteen meesha Soomaali ay tagto oo ilmaha geysato oo barwaaqadu ka jirto waa Somali state inta yar waa example aad ii soo qaaday waxaan idin sheegayaa halganka SSC mar hore uu bilowday laakin maanta sida shacabkiisu ay isu raaceen oo aad dagaalka ugu jirtaan oo ummada Soomaaliyeedna idinku taageerayso oo loogu faraxsan yahay waxaan u maleynayaa waqti badan ma qaadan doonto iyadoo xaflad aynu u dabaaldegayno SSC state oo halkan ay ku dabaaldeg doono ani waxaan dhihi lahaa laba qabiil iyo qabyaalad meesha kama jirtee Soomaali qabiiladeeda islaayaan waxay isku laayaan geel hadana wiil kala dilay kala arsadaan meeshan geel isku ma laayna waa loo ogyahay calankii la isku dilay marka taas uga haro waxa weeye Soomaalinimadii meel fog inkastoo ka timid hadana wali wax badan baan noo dhiman qaranimadii Soomaaliyeed ee 60kii la taagay wali ma aragtay madmadow badan ku jira constitution aan u dhannahay wali ma aanan sameyn waxyaalo badan wali isku ma raacsanin qof walba state buu leeyahay gobol buu calan u sameystay waxaan rajaynaynaa in qaranimada la gaar laakiin inta laga gaaray oo qol walba calan yar leedahay waxa jira la yiraahdo self determination hadii qol walba ay calan leedahay calankaasna waa loo baahan yahay inuu calamada kamid ahaado
أنا وحنا كم دعيت كتشعل سومالي إن إسوت ما دو هل هل دولة هاتو هل عاصمة هاتو وحنا هاي قومي دير أو جيسك أفريقيا جوكتو أو بدوين كل حنول مركا إنت هسينا نقرنا هرتو ونكسن دت كرير سول يسنا عين إس إس سي ودت سوماليات أو مجال هذا هدا نبت كتاعين هاي أو شعبي بكو بابا أيه أو حبت كسرته وصح وحيد على قبل كوقي البلد الصومالية and Somali British land and سيدنا قبلني ماذا أقولك لهورين أفر مال مود نوال أقية علنك الصومالية مالك أورسول تاعي هرجيسة لقتاعي كان نسيب كان نصار عن سيدو هاي أجي هرجيسة كده عادي مركي دعي سين الصومالي ده صدق ما أود مايد غير لاس عنود قل ده سي كشرين قبلني ماذا سي وحكة كانين haddana waxay ku jireen go'aankii xamar lagu geeyay calanka ee lagu madoobay haddana haday diidan yihiin meelna looma soconaayo ama Soomaalinimo hal la wada raadsho oo Soomaaliyo dhan gees kasta haysiga imaato ama qolo walba calanada yar oo lagu qanacsan yahay calankeeda haysta dadka lama qasbi karo horta intaas aan dhili lahaa waxaan waxa Soomaaliya ay ku macna leedahay ama taariikhda Soomaali leedahay oo la qoray oo aan ku faano gabayada quruxda badan oo romance in mind abuura gabayadu literature waa wax weyn horta gobolka kasoo jeedaan waa gobolkaas ogaada taariikh Soomaali ku faanta waxa iska leh buuhodle laas aanood xudun taleex taariikh kale horta qabkaas iyo jiinkaas waa idin ku jira jiinku marna waa dhaca marna waa kaca oo waxa sida xidigaha Ilaahay baa wata laas aanood waxay fura u tahay midnimada ummada Soomaaliyeed qof qarin kara iyo qof diidi kara iyo qof politics gelin kara ma jiro waxaan oran lahaa waan jeclaan lahaa waliba inaan si toos ah ula hadlo walaalahay Isaaq anu waan aqaanaa wa ka shaqeeyay 6 sano aan joogay qabiil waxtar Soomaali u ahbu aha fikradaan awaa go'nay wax shaqeynaya ma ahan waxay ugu badin kartaa iyaga iyo dulbahante iyo fiqishin iyo warsangeli dadka la degan ayagoo saasa inay Soomaalidi koofurta haday rabaan si gooni ula xalaan oo unionki dib loo abuuro laakiin fikradaana waa go'nay iyo sessionisti baanahay qof laga yeelahay iyo qof ay u shaqeynaysa ma jiro fikradaana xuduud baa ingiriiskina dhaxdhigay waxaan go'do qalbigeyga soo galay talyaan uu koofurta wuxuu ka sameeyay waxa la yiraahdo Linnea Tomaselli waxay ka soo bilaabmaysay dhulkan Hiiraan la yiraahdo baad cadaha iyo xawaalaha leenba u dhaxeeyay iyo gaaljacalka mareexaanka iyo habar gidirta leenba u dhaxeeyay gaalkacyo Cuur Maxamuud iyo Sacadka leenba u dhaxeeyay xalba la bido waagi talyaanigu waayay geela iyo bacdama lagu doodoodo yaa waxaa la yiraahdo war idinkuna ma arta halkaan xalaha aato waxa qalbigay ku soo dhacay markay hadda qoladan SNM to ay ku doodaan xuduudii ingiriiska waxa qalbigay ku soo dhacda hadii xuduudii ingiriiska tagay legitimate laga dhigaayo doodeeda macnaheedu ma waxay noqonaysaa marka dhuso mareeb in la yiraaho Linnea Tomaselli la dhaxdhig ila iyadoo isticmaal ba keenay fiiri it doesn't make any sense fikradan legitimacy gumaysigu markiisi horeba dooda ah xuduud u dhigay legitimate ma noqon ka dhaa fiiri wax markii hore tuugo ku bilowday adigu qeyl kama dhigan kartid markii horeba dulmi baa ahayd in la qabsado dalkan go'cha cade anuu waxaan qabaa
ولا علي إساق هكبحين سعد هكبحين حتى جين ماشي اللي يراهو محايد ماشي ماشي أوك حتى جين حوشان مركي أودي هربا وحاكري إن لس عبيديو أو لس قصبه بعد دقال كان كاني أنا قم موضوع هكبحين إن با أنا كي مجال ذا نتشوقني بانسي وعبيد سنة هاي سنة نولد المنيا bishaan lugu jiro magaalada deganahay waxa loo dabaaldegaa qowmuludka maanta dan oo ah waxa laga dabaaldegay magaalada downtown keda waxaan loo dabaaldegay qowmuludka hadii urug yar oo dhashay iskuulada oo madaxnu u baahnaado adoo lagu soo wacin urugaas kaliya lama siin karo laakiin hadii urugaas ama gabadhaas wal ciyaadu billaah oo yiraahdo waxaan dareemayaa xogaa gabar ama wiil ama gabadha tan wiil baan dareemayaa wiilkiisa gabar baan dareemayaa lagaala tishan mayo marka anakii si maasha Allah hadda wada shirku miruhu dhalwaana aan u kale si waa wada istaagnay hawshii ka dhacday saacanood gulba laga gaari wali way socotaa hawshii laakiin haddii si wada jir aan wada istaagno waan ubadkeenu istaagno waayo hadda anaga madahan caburin gaar ah ugu socoto waayo sharciyo aan raali ka ahayn baanu ku muuqunayaa marka sidaas daraaddeed si wada jira وأنا أود أستعجل بشهر نوفمبر أو أن هلا بوس أنكو أن أمد حبنانا أو ريبريزنتيشن أو بعنا أنا موضوع كبحين وحنو بعنا سيد هذا لوجو أستعجل إس إس سي سو مالهان مسلمان وأنا الشرعية ذا يدك أن كرب أستعجلنا لك أن ودي سوى دشيرة أو كرب أستعجلنا وأن غريه هنا يا مستقبل كنا ويا دي عيال كنا الصور أنا كيف على الصور that's the future مركب مركب محاربة هنا كسر ويا عبد آذن يا حلبان إسماعيل استوديو مك مركب فرع أو مهد علي ولا كي فرحان جيتي رنتي آد ياد بربنا قوم مهد علي مرة بعد مرة صدحات رنتي دد كده يعني يرد على سوق من قابي كل كان ورنتي هالدور أرنتي ولا كين ياسين كيسي runti naciimo faadumo runti dad badan baa u maleynayaa in la way magacooda oo runti meeshaan goobteenii meeshaan oo noqotay marka ilaahay idinku barakeeyay dhalinyarada magsa dadaalaya oo uga mahadcelinayaa runti kulligiinba inaad timaadeen runti waa xaalad aad iyo aad u daran waayo runti kulligiin waa ka degsintiin bayna tahay aniga iyo cabdi aadan geysay gudoomiye cabdi aadan geysay inaan safar galnay dhowaan laba usbuuc baa maqneyn runti meelo badan baa soo marnay maasha allah muqdishaan ka bilownay kadibna buntland baa soo marnay oo asagana dhowr bari aan joognay alxamdulillaah oo doorashadii iyo xaaladii election-ka qayb ka noqonay kadibna runtii hadafkeena muhiimka wuxuu noo ahaa runtii khasab inaan soo taabano soo aragno SSC inaan u tagno runtii la saacanood taasna qodobka noogu muhiimsan bay ahayd waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo runtii aad iyo aad Cabdul Qaadir Timashilic waana la joogaa ilaa tahay abtii ilaahay barakeeyo runtii doorka uu ka qaatay isagoo jooga runtii dardaarmaday dhowr jeer runtii maraan 4-5 saac sa fadhinay uu dhahay haddaa soo laabatid salaanaga ma dhexayso marka waa nin aad iyo aad runtii qiimo u leh ilaahay ku barakeeyo cabdisaciid afgaab isagana runtii isagana doorka ka qaatay iyo runtii soo noo baraarujiyay runtii tegitaanka kulankaas wuxuu yiri ka qayb gala runtii wax kastaa ka dhacaanay runtii SSC taga laascaanuna soo booqda marka uga mahadcelinayaa iyagana runtii wax yar baan gudagelayaa runtii waxyaalaha la soo kulanay waan ka xumahay horta la gelin yar inuu projectorka noo shaqeyn waayey runtii taas waan ka xumahay walaashay Naciima uga mahadcelinayaa runtii oo PowerPoint aad u qurux badan bay soo qartay oo sawiradii iyo muuqaaladii isbitaalkii la saacanood waxaan la soo kulanay warbixin inoo soo gudbiyay Dr. Ahmed dhakhtar aad iyo aad u qiimo u leh waa agaasimaha isbitaalka la saacanood baa warbixin inoo soo diray markii aan safar ka soo laabanay baa ku niri wax qoraal inoo soo dir asagoo noo soo diray marka qadar ilaahay projectorka noo ma shaqeynayo ma jeclaan lahayn inaan muuqaalku aragtiin laakiin waxaan u maleynayaa runtii aad baa baraha bulshada loo geliyay sawiradii iyo xaaladihiisa u dhaceen marka kulligeen baa ka dhareegsanay bay la tahay wax cusub ma aha laakiin warbixinadaasna runtii waa la wadaagayaa runtii dadka qusayso insha allah marka wax yar hadaan gudagalo runtii safarka warto qalbigeenu ku jira inaan tagno waad ka dareemi kartiin nabad darre inay walwal iska jiray laakiin runtii farxad waxaan noo ahaa waxa aad u amaanayaa runtii xildhibaan Xaamud Ismaaciil oo runtii reer ohaay si fiican baa u taqaanin bay la tahay oo xildhibaan Puntland ah baa isagu nagu qaabilay garow markaa tagnaa Cabdi Aadan Geysay
أسجى يحلب عبد الرحمن يدورنتي وزيره بتشوقي مركيان كوري سنة وكنري سفر كان بقى لدونا إن شاء الله نور محلده نبض مياه تجي تان كده محل كل مكرنا رنتي كله نوق القاريين آد وحدين of course ولي جد واسك شريعة والول إني واحدة عن لكن سرنتي قفكو إنه كل يرادو إنه ريسك قاتو وعلى جم مارمان الحمد لله مالين صباح باك الله نرنتي 6 أيام صباح نما عمرين يا كبحني هل قف ومش يجيب عمرين يا رنتي مركز سبب تأي كنت هاي أنا كفكرين حالة security كشري نحن عمرين يا فاضم أو شيء فاضم خاتم وإن لو شكت عمرين يا مركز وسلام يا جبر عادي يا رنتي قيمة أوله رنتي أقول له أن قيبت وين كقاعد إلى كبرك هيو أيضا يسوع عذيو تري حصل لابني بيت كلمس عدني جم هلي سداد تجين مركز خاصة بوايد فاضم هذه مر هذا الشيء رنتي الحمد لله على بصعي وتبان دقيقة كنت جني رنتي وحيالي عشر رنتي آد كأقرح بدنا أرتوح وها مقالو اسمها هنسي ولسنتهاي وحوره عندها وكل عيان وعي ومقال رنتي لما إكسبلين قرين كرمو قال كذا سبب تأكل تو مقال بلارن أرت آد وقرح بدن مقالنا وحوي بورو بسأو سهرارسن رنتي آد وقرح بدن لكن مقال رنتي قدها مركع قلنا حتى of course they ملايين باتشري رنتي دامج بدن سوغاري رنتي وحملين يا مقال ذي يصور ذي نوا كاركتين لكن مقال ذي مددمين مقال رنتي قيبة بدن بشقيني wax ugu horeeyay markii aan la kulanay wuxuu aha markaa tagnay runtii in isbitaalka balowno markii isbitaalka la saacanood baa tagnay waxaan ugu qaabilay agaasime dhaqtar ahmed oo isbitaalka agaasime ka aha runtii kadib kormeer baa ku sameeyay isbitaalka aniga iyo xilibanada iyo gudoomiye cabdi aadan waa soo aragnay meelii damage soo gaaray runtii waxyaalaha ugu muhiimsan anaga wuxuu aha warbixinada markaa soo aruurino dadkiina la wadaagno dadkiina muqaal arkaan maxal arkaan videos arkaan dadka dhaawacyada ku yaalay sawir badan baa jira runtii oo social media xitaa ma soo gelin anagu dadka ay ku sharfeyna sababta ay ku tahay dad dhig baxay iyo dad runtii gacanka go'an tahay wiil qaliin lagu waday anagu isbitaalka joognay soo aragnay waxa soo koray dadkii inaan tusna marabin laakiin wax badan baa runtii dib u celinay laakiin se runtii isbitaalka xaalada badan buu ku sugnaa qayb badan isbitaalka damage xun baa soo gaaray meelaha ugu naxdinta badnayna runtii waana share gareynay dhowr jeer waxay ahayd xarunta caruurta xanaanada caruurta runtii saa ula socoteen hubiye ku dhacay runtii dhaqtar axmed wuxuu nooga sheekeynayay damage-yada waxay soo gaareen asagoo dadkii ku dhex jiraan marka marar badan dad baa ku dhimanayay oo already dhaawac u joogay meesha waxaan soo aragnay meesha oo also dhiiga lagu keydiyo oo asagana runtii damage xun soo gaaray iyo furniture-rada qodobo kalena badan way jiraan runtii ayagana runtii u damage xun soo gaaray ayagana oo runtii muhiim ah dadku inay la wadaagaan la wadaagno warbixintaasna waxay ku qoran tahay runtii warbixinta dhaqtar axmed isoo gudbiyay marka wax yar rabaa inaan ku wareejiyo runtii cabdi aadan geysi asagana qodobo badan ku sii dardaro kadibna insha Allah ku soo laabanayaan anigana wax ka dhimayeen السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركب كوباد الله سبحانه وتعالى مهات سكاله مركب لبعض واحد أمهد علنا يا دادكي كلان كان سوق من قابيي وقتك كوبان كسوق من قابيي انت انو دادا السكاني وحان كلا أمهد علنا انت كسوق يبقشي وديار كوآه اني نبت الله قيب صدان وقرب استاقان ولا لهوت انت كدب مقالد الله سعانو اساسي قبل كسول بان تغينا قبل كسول مركب كوبات انت تقاني انت انا قومبا وحو كيالا واهل بولها دادك الصومالية يو قبل هذا الصومالية وحو اسكوحرا قبل هذا كوفرتا يو وقويقا وقبل رنتي تاريخ وين كل دادك الصومالية وقفل باو او صومالية مركب بغل قبل كسول يو نقال وحو حسوسانا يا هلجنكي يو حرنوضانكي iya daraawishti gobolka sool magaalada laascaanood waa magaalo ay dhisteen oo maal galiyeen dadkeedu muddadii 30 sano ay u dambeysay intay laagta markii horena aanu waaqaanay magaaladaas intay la akaatay hadda aragtaan ma maleen ka dhaan buuraha ku wareegsan oo dhan waxa la oran karaa buuraha kor iyo si fuuleysa magaaladu gobolka sool 15 sano ka hor ayaa lagu soo duulay waxa ku soo duulay niman gacan ku dhiglayaala oo askar ah waxay ka sameeyeen dibindabyooyin aad u badan waxay ku leenayeen dadka haldoorka waxay cabirinayeen dadka shacabka waxay gaarsiiyeen markay dilaan haldoorka oo dadku ay ka mudaharaadaan in ay laayaan haweenka iyo dhalinyarada iyo in ay xirxiraan oo madax furasho u qabsadaan lacag ka qaadaan arintaas waxay socotay 15 sano sanadkan soo dhaafnay December waxay dileen nin ka mid ah dadkii haldoorka ah oo magaalada
وأنا مالينا مجايسين ليرادة هذا الراوي أرنت أسواها كذا شيء كعذان بلشها كذا شيء مركي كعذان كذا شيء وهاي سمايان وهاي ربنا كورب حناية وهاي سماي وسبب سنية وهاي سمايان ده كذا ولا سعدان رساس نور بيكون بلامين ده ليرادة يهوانكي أرنتي وهاي سبب ده شيء وقتك كهابن جديد لحدي فبراير دجال بابلوذي دجال كاسوا دجال كي نمن كي سود دولي جمعت دي أسنة مقالة اللغة ساري وهي استعمالاً وحكستو أي وودين أو كم مدنو عدد كشعب كائن لغولة دقالو وهي ويريرين اسبتالة دي مساجد دي غاز استيشن دي هوتيل دي ان كورنت دي تلفن دي ماليه داد كبلا آدم كا اسكاد عدد مسلم اسكاد عدد سوماليا مدنو عكاها أي ويريرين أرنت أسواحي كنت إلا اسكعابيو وحانا إنو كوب شارينا هيا دادك كسوغان هالكا أودا شاك قبالة داس ويسكد دفاعين ويكوف ليهين وينا كسارة يعني انت ماشكو هالي وحان كالور روائنا إنو كوب شارينا موسابيحي وهرمود كاهو قان كاقلدان إن محكمة لكينا هيو وهذا أركي دونتان سيل عصو وقول انت دونو دا كوركيادا ما أورانا هيو العذاب هيا إلهي باو عذابه لكن أفرتن سنو oo gacan ku dhignaynba iyo diinta islaamku waxa ay ka qabto qofka dilo qof islaana taasna culimadii ba joogta ilaahay baan kala xisaabtami doona ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ka hadlo waxaan soo aragnay dadka halka ka dagaalamaya say nolosha ugu faraxsan yihiin quruuxda ka muuqata kalsoonida ay qabaan iyo ugu dambeyn 18kii May nimankii soo weeraray oo rabay magaalada inay qabsadaan wacdari ay u dhigeen oo hadda la oran karo 400kiiba 70 iyo 100 ciidamadaas waxay noqdeen hawlgab fursada waa ka bixeen waxaan se ku bilaabaya waxa caawan u soo istaagay meeshan waa waxan shalay u joogay sheegid igama hadla naga aqbalo masajidka ugu weyn ee ku yaala Dearborn Michigan waxaan u fundraise gareeyay qadiyada caawan idiga la hadlayo وحان اتجي اتلانتا ونوغا في الرزقري ان شاء الله صدح ويكدبنا وحان ربا ديغان كينا انتقو تشيكتشيغو ان شاء الله عدير محمد عبد القادرين اسرعنا ان شاء الله هاي دادكي بركا عياشها انان بوقنو اذن سببتان انتا اوشيغي ما اهدد كورتو دكده لكن وانا عدد ايو I am ان شاء الله تعالى preaching what I myself is practicing وحان ايدي شيغي ان شاء الله الهي وحان كرن شينا يا وح انكو عمل فلي اينا انتا امركا لغي يماد محين عاوي سغنمي وحين سوني مدوحان هاي دمانتين دول مديد تاينا دوغاتان وحان هاي دول مديد منهن دول مدون وحان ربعين انكو حيشيون إراهضو هادي ولا لهيو لقاقي مع وسليد اي ولا لهيو قبل كهيران وكبلو دي دول مي اي كدي دين نمانك الشياطين تا الشباب ليلا هادي شبهد او ان الف وحي كدغالنت اي اهيد ظلمي اي كدي دي تكره هدي ددكي مقدشه جوغي اي دغدغاقي محاكمته وكبلودي ظلمي اي كدي دي نيمانكي دغال اوغيوشا هي مقدشه جوغي وحان ربا انان ايراهدو ددكا اس اس سي اما دغدغاقن عاو انان تاغيرو انو اسو نيمدنا وحي ديدين وحا ادون وينو ما انت ديدي وحي ديدين وحا دلدا علمدا الصوماليات أي لبتشر بيان كسر صارت علماء الصومالية وحي ديدين وحنا نقول عاود ديدنا وحي ديدين قدر كن دقيسته وح أي ديدين دتك أي إسكو هيب تيهين نينك اللي رام مصبيحي عقاش جن حجس وحي ديدين علماء بدن هرقيس شوكته وحي ديدين دول مجا أيجو بديدين ويا نقول عاود حنا سكرم إذا وحنا نبغى حنا هاي فيجن كانوا إنه كلير هذا qofku sababtu meeshan u yimid inay noqoto mid kalsooni ku dhisan marka aad saacbinayso inaad si kalsooni ay ku jirto aad u saacbiso dulmidid baynu nahay marka intaas aan rabay inaan ku bilaabo qodobka labaad this brings me to my second point maxaa la inaga rabaa waxa la inaga rabaa dadkaas barakacayaasha inaanu u fidino gacan ehel we need to lend them a loving hand a helping hand marka la yiraa barakaca hay'ada badan waxaan raacay relief muslim organizations qofku markuu barakacay yahay an idp internally displaced people waxa la soo gudboonaada cudurada biyaha ka dhasha waterborne diseases
waxaa la soo gudboonaada trauma waxaa la soo gudboonaada waxyaabo badan waxaad ka fikirtaa hooyo Soomaaliyeed hooyo Soomaaliyeed aabba Soomaaliyeed ayay Soomaaliyeed iyo caruurteeda oo dhulmi lagu qixiyay oo maanta nolosha ay ku jirto Ilaahay subxaanahu wa ta'aala kulka laga yimaado innaga una ayna sugeyso midaasayna sugu nimid idan waxaan rabaa qof walba meesha caawa jooga adoon wax bixin ha tagin waxaan idaga rabnaa oo idiin sheegi doonaa waxaad la baxdo insha allahu ta'aala ilaahay xaggiisaad ka helaysaa waxaan xogogaal u ahay dhammaantay waxaan ahay dadkii shalay wax bixiyey waxaan xogogaal u ahay dad badan oo ehelkeenoo mexico ka soo galay looyaradoodu xitaa inayna sugayaan waxaan xogogaal u ahay masaajidda inaad wax ku bixisaan waxaan xogogaal u ahay berri inaan isku soo noqon doono idan waxaa jira donor fatigue wax la yiraa qofkii uu daali laakiin waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo meeshan aan socdaa ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu inoogu sheegay marka donor fatigu uu jiro marka waxaad la baxdo aadan hayn marka aad waxyaro bakhaylayso laakiin aad la baxdo markaas weeye marka ajarka ugu badan aad heli markaas weeye marka wax walboon idhaahan aayad qur-aan aan dul saaray waa marka ilaahay farajka kuu farayo waa marka ay kugu adag tahay weeyaan sidaa darteed buu ilaahay wuxuu inoo sheegay nebiyullaahi muusa calayhi wacala nabiyina asalaatu wasalaam in laga soo qixiyey waddankiisa in ay soo eryadeen sirdoonkii fircawn inay soo eryadeen ciidamadii fircawn markaasuu wuxuu yimid dhul uusan cidna ka aqoon what we would call today a refugee ilaahay wuxuu yidhi walammaa warada maa madyana wajada calayhi ummata min annaasi yasquun wawajada min duunihim imra'atayni tadudaani qaala maa khadbukumaa nebi muuse wuu soo qaxay waa la soo eryaday wuu cabsanayaa he's been walking so many days spent so many sleepless nights geed buu fadhiyaa ilaahay mooye cid u maqan ma jirto markaasaa wuxuu arkay ceel ay ku weegaarsan yihiin xayn raga oo markaa xoolahooda waraabsanaysay laakiin wuxuu arkay laba gabdhood oo geeska taagan oo caawimaad u baahan hadday cid excuse leedahay sh hadday cid excuse leedahay waxay excuse yeelan lahaa nabiyullaahi muusa ilaahay midaasuu inoo sheegayaa iska muunan fadhin gabdhuhu u tagay qaala maa khadbukumaa walaal maxaan idii qabtaa buu yidhi maxaad u baahan tihiin markaasay yidhaahdeen raggan ilaa meesha ay dhaafaan mooye xoolaha ma waraabsan karno wa abuunaa shaykhun kabiir and dad is old and at home aabbahayana waa oday cadda oo sariir dul saaran xoolihiibuu u waraabiyey geedkiisuu ku soo noqday markaasuu ducaystoo yidhi ilaahow wax walbo xaggaaga iga imaado waan u baahnaa fiiri marka nebi muuse wuxuu la baxay dhowr daqiiqadood oo noloshiisa ku saabsan he donated few moments of his time ilaahay muxuu ugu bedelay marka meeshaasaan u socda waayo qofka wax bixinaya waxaan rabaa inuu ogaado ballanqaadku ilaahay ka haysto niyadda wanaajista insha allah labadii gabdhood mid ka mid a soo noqotay iyadoo le aabba ku yeedhaya kadibna weliba dhallinyaradan reeraha lena dhegaystaan waxay ku tiri odaygu wuxuu ku yidhi guriga markii la keenay innii uriidu an unkixaka ixdabnataya haatayni calaa an ta'jurani thamaaniya xijaj fain atmamta casharan famin cindik wamaa uriidu an ashuqa calayka satajidunii in shaa allahu min asaalixiin gabdhihiisiina mid buu u guuriyey nebi muuse wuxuu la baxay dhowr daqiiqadood oo noloshiisa ku saabsan ama ka mida wuxuu helay hooy uu u hoyday wuxuu helay reer wuxuu helay shaqo wuxuu helay cunto wuxuu helay cabitaan wuxuuna helay security amni why he donated marka he donated daqiiqado maxaad u maleyn qofka muslimna meeshaa jooga caawa ee wax ula baxa dadka ehelkeena ee gacalkeena ee dhulmiga lagu soo barakiciyay anu ma idhaahdo laascaano dagaal baa ka socda laakiin waxaan idhaah laascaano waa lagu soo duulay words matter waa lagu soo duulay waana la dulmiyey waxaan rabnaa marka insha allahu tacaala dad saa wax u fahmaya oo ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynaya amni iyo shaqo iyo mustaqbal iyo guur iyo wax walba oo dartood dadka u istaago ilaahay darti wax ula baxa.